My brother Taad, maxay leedahay? Wallahi warranty and salaatu islaam wa salaamu alayka asxaabtaada. Mashallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haddu waxa halka taaganahay, ha Eliyaab noo qaadanaya. Ababuun waa kana, mashallah. Marka inshaallah walaalkeen qaaliga waxaan leenahay lucky boy, marna walaalkeen, marna saaxiibkeen waxaan leenahay sugu. Keep going. Welcome to Muqdisho. Halala, welcome to Muqdisho. May. Waana chaay suurtiisa. Ninka juu Swahili. Kidogo, my friend. Keep going, qabsa. Kamiya. Muqdisho yaa. Welcome to Muqdisho. Walaal salkaaga sinaa saaxiib. Qasma alada. Kaliilaab waxa waa saaxiibkeen lucky boy soo dhawaynayna maanta. Waxa waa waati waxa kulay lucky boy kusoo dhawaa Muqdisho. Wadankaygu waa sax. Dhulkaygu hore kusoo dhawaa saaxiib macaan. YouTube-kaana waxa waa saaxiibku cusub aad u salaama. Walaalkii lucky boy-ne maanta soo dhawayntii saaxiib uu joognaa insha Allah. Waa sugana. Adiyad qortuyda ee lugta manta oo ku faraxsanahay soo dhawaynta walaalkii lucky boy oo ah nin saaxiibkeen ah oo qaliya oo dadkii ka imaanay garan yiri sii halay soo dhaw brother welcome to Muqdisho qortuyda oo joogta iyaga dambaysta insha Allah wad macalada اي عالم حي لنا وي مزمار وحوده ما مقدس حاجه اشتري ماشي كوالتي على دنس صح انا كاقو حنا حني فيديو سامي دينا ما يوحى كنا بتخرا انا كاقو وطر وطر تمروا هذا ما وطر تمرتي وحى وطر تما كاقو وجيها بورس من دو وجيك الكوس وحاوا ورعين على الله نمك محلا سحاب اوكي وحاسدين سحر ايش هم عومات ايش هم حاسدين لنا لكن لكن بوي صح حاجه نقول سهل صح ويتنا كجرنا اساسي بينا سسونا سسو دوينا ولا بدين حي حوا هذا حوا مدغنا حوا مدغنا علمنا ما اخواني انا ابو شيخ من قاعد شيخ هذا ما اه ما سنت هذا ما هذا انا دي شيخ تاي شيخ سكويرا شيخ ابي اما اصلا هني هو sharaf ee taa inaan ku arko aad aan ku leeyahay
انا اظن قاعد زينا